waxaa sara u kaac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado shidaalka suuqyada magaalada Jawaar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo maalmihii la soo dhaafay marbaha marka ka sii dambeysay cirka isku sii shareerayay gaadiileeda ka haysa gaawarida noocyada kala duwan iyo dadka iibiya shidaalka ayaa sheegay in uu isbeddel weyn ku yimid qiimaha la kala iibsado shidaalka ayagoona ku aanayay xirnaashaha wadooyinka soo gala magaalada Jawaar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in uu qaali ka noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah halka shidaalka ay ka helaana waxaan ka shaqeeyaa petrolkan wallahi zaid shidaalka qiimihiisa bareska uu gadaya waa ibil waxa ay 185 qiimaha shidaalka la gadaa haddana waa litirki wuxuu gadaya $1 hadan ku sii faahfaahiyo litirki shilin Soomaalika waxa la gadi jiray 24 23 haddana waxa maraa 27 oo shilinka Soomaaliga naftada iyo bensiinkana waa same way laakiin waxay is dheeriyeen 2000 naftada litirkeedu wuxuu gadayaa 25 bensiinkana wuxuu gadayaa 27 marka shidaalka qiimaha sare u kac aad iyo aad sare kacay ebel qiimihiisu wuu jabnaa jiray hadda laakiin zaid qiimaha meel walba shidaalka lagu gado aad uu sare kacay saad wallaahi waxaana sababi karo shidaalka qiimo dhacaysi wuxuu qaali ka noqday Muqdisho hadduu shidaalka uu sare kacayna joorna waa xawaa kilo 90 km u dhexeysa in badan oo baabuurka soo socdana waxaa laga yaabaa inay waddada ay xuntaa bajaaj la ahay shidaalkana kulli waa nagu qaali markii hore wuxuu joogay 22,000 saas oo ahay hadda laakiin $1 waay halkii litr $1 waay kolley aaday noogu adag tahay dadka sidii maaha shaqada sidii maaha meeshii wax lagu tegi jiray waxa waaye waxay noqotay dadka wax ma lagu dari karo ilaan hadday wax ku korayaan yaal binafsi marka dhib weynaa lagu qabaa shidaalka wixii keenina kolley jidkan go'an iyo xoogaa maciishada xamarka kacday inay tahay kolley umaleyna assalaamu calaykum anigoo ah macnaha baabuureyda waa fahamteena umaleyna waxaa idin sheegayaa inuu macnaha shidaalkii shalay aan ku qaadi jirnay ayaa shicibkii hadda maanta oo iska batay shidaalka oo ahay $4 ayuuba noolugu sare kiciya $1 ma fahamtay waekan waxa waaye waa macnaha Hirshabeelle caasimadda Hirshabeelle oo shidaalka zaa'id culas noogu ah taas waxaan codsanaynaa anaga sadaagnahay baabuureyda in shidaalka share uu kacan uu kacay إن معنا عبد القادر حسن محمد عبد القادر إلا ستار تي في جوهر أبك الدهب بلاس يا عصريين تأذيقين شركة الدهب شيل macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shiil ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu ku soo dogo istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan $126 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.